ahaanti odayaashii aad ahaydeen ee qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya kursiga aad ku socotaan waad gaari doontaan doorashada si nadiif ah uga qayb galan leh sagaalka biloodna sugan leh walaalayaal saasan idinku dardaaraya idinka xukuumadana waxaan leeyahay sharciga si toos ah ugu ilaaliya sagaalka biloodna arqalada gelinna leh iyadoo uu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhex marayay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda talada dalka haysay uu hoggaamiyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaasina soo jiitamayay sanadkii ugu dambeeyey kaasoo ilaa hadda aan saldhigan ayaa waxa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV uu wax ka weydiiyey siyaasi Axmed Cismaan oo cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland madax dhaqmeedka jamhuuriyadda Soomaaliland maalin kasta ama xukuumad ha ahaato ama xisbi ha ahaato fidmadan ku dhex jirta ee ka talisa ee xumaanta 24 reehibal baan u nahay reehibal baan u nahay reehibal baan u nahay leh waxaan leeyahay waa madax dhaqmeedka war madax dhaqmeedka waxba lagu yaqaanay cumaamada abrushwaanka amarka ay sidaan ee koofiyada qaaliga ah soo gashadaan waxba lagu yaqaano waxay ahaayeen odayaal nabadeed ummada iyaga u tarin jiray iyaga dajin jiray marka ay reer hebel iyagu sheegtaan ee qaranimada reer Soomaaliland maanta reer hebel ku kala sheegaan waa nasiib daran leeyahay anigoo ah Waas Axmed Cismaan oo cilmi kuna nool gobolkan Gabeley waxaan leeyahay madax dhaqmeedka jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda haday tahay iyo shuruucda Soomaaliland u taala 24 saacadood ma dhigaysa reer hebel markay kula soo kala hayaan ee miidiyaha isla soo taagayaan haddaan reebalnahay haddaan gurxajisnahay haddaan hawara walnahay waa waxa weeyaan qaranka Soomaaliland ummad baa inala leh waxa weeyaan laba caaradood iyo dhex labada caarood iyo dhexda maanta qaranku wuxuu furay ururo ururadana sharciga furay dee waxa weeyaan saddexda xisbi qaran ee hore ee jiray waa saddex xisbi qaran oo jiradii waa in mid reebal laga dhigo ma kakalana in reer hebel laga dhigo maaha madaxweynaha qarankuna waxa weeye waa madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland calankan tawxiidka ee hee Soomaaliland ilaaha weyna waaxidkii tawxiidka ugu deeqayna in laga xishoodo oo sidiisa looga xishoodo oo ummadiisa cadaalad iyo xaq lagu dhaqo ayaa saaran oo ninkaa madaxweynaha qaranka ayay saaran tahay inuu cadaalad ku taliyo war dadka reer hebel la soo taagan ee tuurasha la soo fuulaya ee xisbi qaran reer dhigay reer hebel waxaan leeyahay waxaasi waa foolxumo waa foolxumaan leeyahay madax dhaqmeedku xishoodaan baan leeyahay shaqadooda ha ku eegaadaan baan leeyahay xukuumadda haday tahay xisbiyada qaranka haday tahay haday baarlamaan tahayba waxaynu dooranay dastuurka sharcigu cid uu inoo jideeyey oo la yiraahdo qaabilsan doorashooyinka kubishinka qaranka ayaynu dooranay kubishinka qaranku waxbuu cayimay oo wuxuu yidhi waxaanu ku qabanaynaa 9 bilood doorashada waxaan leeyahay ha lagu ilaaliyo hadday tahay xukuumadda hadday tahay xisbiyada qaranka hadday tahay golayaasha waar kubishinka qaranku 9 bilood ee ha u cayimay ha lagu ilaaliyo ha lagu eegaadan leeyahay oo ha laga xishoodo dastuurka qaranka dee sidaasaan leeyahay anugu waxa weeye xukuumaddu iyada ku hagaysaa maxay raadaha sharciga nidaamka sharciga dalkan iyada loo wakiishay inay nidaamka sharciga ku hagto khilaafaadka jira ciddan dabada ka riixaysa adigu waa ayo mayan ee waxa weeyaan taasi istiijiyasha la yiraahdaa kala riixasha la yiraahdaa laakiin kumishinka qaranku waxbu cayimay xukuumadduna waa inay ku ilaalisay kaga xishooto waxaa kumishinka qaranku cayimay golayaashuna waa inay ku ixtiraamaan oo kaga xishoodaan oo inay faragelin 9 bilood ee kumishinka qaranku qabtay ha lagu ilaaliyaan leeyahay oo ha lagu sugo ha lagu sugo ka daayaan leeyahay cid ka riixi kartaa oo sharciga ugu tegi kartaana kubishka qaranka ma jirtadii waxaa jiray in waqtigii madaxweynuhu dhammaaday oo muddo 5 sano ah ku ekaa dastuurkana uu sidaasi inoo cayimay murankaasina ay ku dhammaatay muran ay ku dhammaatay muddadii madaxweynaha qaranku isla markaasina 2 sano loo kordhiyey 2 sano haddii ay ku dhammaadaan iyaguna muranka war yacni ujeeda in mas-uuliyaddii cid ay qaadato soomaa may taasi ma dhici kartaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Biixi diyaar uma aha 2 sannadood oo kale inuu isagu
مدمنه كل ما يصدق وحن شعلة إنه نقضي قاس ديار وهاين هدي أو يسوي قاطع إن إيه داسنا ده فردابوخ واضح من وين وتجن هاي وما كل علينا نوا إن بحن الله الله نبات يوم دحين ما كل علينا نبات هذا ما أنت روح تجن ته وقتي وحلي سو شيء لها واحد ترتي إرجو فربضن أو قضي عليه أو إن محل هذا أي له محل هذا سياسي أو علماء له أو مدحوينها كلها الله إن حارضن islamar kaasina waxa loo saaray khilaafkaasi in baarlamaanka iyo golaha guurtidu uu xaliyo arrinkaasina muhiir gelin oo ila hadda waad ogtahay khilaafku inuu sii jiitay ba waqtigeedi gaaray haddana waxay taagan tahay midimida ku taag waxa weeyaan doorashana inoo qabsan taa doonina khilaafkuna inuu naga dhamaado dal ka dhamaadaan doonina marka sidaad idinku ugu ilaalinaysan ay qolayaasha odayaasha iyo qolayaasha ee garan saayeen culimada iyo cabdisalaan oo qolada ii sheegay sidii ergooyinka ahayd وأني أو شروعه ده إن وتدي ده لما روم بقروح بعضنا وحوي يعني كبيش كقرن كسجال كهاي بالوضع أو عيمي كم ريح كران إرجو العوينا قرن كنا كم ريح كرو قالنا كم ريح كران لا هي وحوي نحس فيها قرن كم ريح كران ما لا هي وأني أو سجال كهاي بالوضع الله قوي قالنا لا يعني قبته بده حينه إنه كو قبته دور الشلا أو أهيد صدق هي طبعا كنا فمبر أو شيء بده حينه إنه نهال مالين دافينين ما أنت هو دافتو وينو ذا كيدنا marka taasi si loo kasooran karo iyadana abdul salaam uu meenay gaarin 9kii bilood bishii koobaad meenay ma kamaalaha gelinaa waan maleenaya taasina dhicimaysan u maleenaya dhicimayso mana rajaynayo dhicinamayso wax dhacayna ma waxaad ka toosinaysaa madaxweynaha miyuu jira oo leedahay maanta waxaas baa jira ee waxaasi toosi madaxweynaha aad leedahay miyuu jira farintadaas anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan wax kasta oo dhacay uu soo dhacay dumarka ku maamaha wixii naga tagay la waan loo toobin madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay war sida aad u dhibishaan sidaad u tiri إذن كو دورتي هنكو تلين يالي مايو شرعيغا سيدا او إلالي بان كوليها يادن شرعيغو هو غانس من الحسب يادا معارض كاو هنكو لا تلين ايا ولا لا يالوا ساقال مال موت ساقال كبيلوت إسكا سمرا او دا يالبا دا هيدين رونهان تي او دا ياشي يادا هيدين قراني مدين جمهوريد سماليو كورسي قاعد كو سعوتان واد غاري دونتان دورشادا سن نظيفة قو قيب قلان ليه ساقال كابيلوت نسوغان ليه ولا لا يال ساسان اتكو تردار يادنك حكومتنا waxaan leeyahay sharciga si toos ah ugu ilaaliya 9ka bilood la arqalada gelinna leh wa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV Gabiley Salaam aleekum Salaam aleekum waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaani internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكر تاع شن بعد كش بنكر تاع شن يا توم بعد كش بنكر تاع لا بعد تم بعد كش بنكر تاع كفرحي ايه الكاغا سحبت هذا يو قرابه ضاض ولا سودك ابك ذهب شيل سي اد سي فودو لعقو قدرتو مركا اد لسو دكتو ابلكيشن كا ذهب شيل اد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه الان تا اي تري فري او كو سهليه إن ستحت تشيري وغوري إي أدل عقد رئيسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت